raiisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xamse cabdi bare ayaa sheegay in lagu guulaystay sugidda amniga caasimada muqdisho taas oo sare u qaaday kalsoonida shacabka soomaaliyeed ay ku qabaan dowladooda ra-iisul wasaaraha oo guddoominayay shirka amniga caasimadda kaas oo looga hadlay dardargelinta sugidda amniga muqdisho ayaa intaa ku daray in xukuumadda dan qaran oo ka duuleyso tiirka amniga iyo dibxoreenta ay qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo suurogeliya in nolosha shacabka soomaaliyeed ganacsigooda iyo socodkoodaba xilligan si weyn loo hagaajiyo ra-iisul wasaare xamsa ayaa tilmaamay in guulaha la gaaray ay ka mid tahay in magaalada si buuxdo la ysugu furo taas oo mas-uuliyiinta qaranka ay ku dhiiragelisay inay tagaan degmo kasta oo ka tirsan gobolka banaadir tallaabadaas oo aan macquul lahayn muddo ka hor ra-isul wasaaraha ayaa sheegay in saraakiisha hay-adaha amniga uu ku ammaanayo dadaalada ay wadaan taas oo lagu xasilinayo amniga caasimadda isagoo ku tilmaamay in hadafka xukuumadda dan qaran uu yahay in muqdisho laga dhigo caasimad ka mid a caasimadaha ugu amniga fiican qaaradda afrika hadafkeennu waa in caasimadani ay ku soo noqotosay waa ay ahaan jirtay hadday noqoto dhinaca amniga nooyadii ahayd caasimada ugu amniga badan africa haddii ay tahay dhinaca nadaafada iyo hayjiinka o ahayd caasimaddii ugu nadaafadda badnayd ugu nadiifsanayd afrika marka taasaynu higsanaynaa jid dheer baynu yaynu haynaa oo loo riyaaqay shacabkeenu ay aad iyo aad u soo dhoweeyeen addunyadu aada u soo dhoweysey wax ka bedelay noloshii magaalada muqdisho wax weyn ka bedelay ay u muuqatay in mudo dheerr oo xaafado ka mid a ama degmooyin ka mid a magaalada caasimadda ahi ay dhibaato ay la soo rafanayeen ay lasoo gelgalanayeen in muddo kooban oo bishii ramadaan gudaheeda ah arintaasi lagu zuuliyey munkar adag oo yaallay oo isugu jiray ka imaanayey dembiilayaal ay ugu horeeyaan khawaarijta ay ku xigaan ciyaal weero kuwii loo bixiyey ay ku xigaan kuwii draaga iyo khamriga iyo calabka ee ka ganacsanayey iyo kuwii kale ee xashiishka iyo maandooriyayaasha kala duwan magaaladan ee dhinacooda kaga shidaayay dabka ee dhibaatada ku hayay dadka mudadaas kooban ayaa si weyn wax looga qabtay waana guul waaye qaybo badan baan soo goynay laakin haddana yoolkeenu ma dhowaa marka mar walba inaan dardargelino oo lebelka ugu sarreeya dowladda in mar walba ay noqoto caasimada iyo amnigeedu hotlin oo maalin walba iyo habeen walba aan ku jirno aa laga maarmaan sidii aad ugu tala gasheen hay-adaa amnigu ugu tala galeen qorsay soo jeediyeen magaalada say u kala zooneeyeen zonisk ayaa rabnaa in zone oe zon to zon tr sidii qorshahaas inuu flaa rabnaa qorsia dhammaantis inaan fulino si tartiib siday ugu talagaleen inaau flino hay-adaen amnigu waxay suurta geliyeen bacdlaahi in mas-uuliyiin ay tagaan bakaara oo ay ka soo adeegtaan qaar badanoon arkay oo rag yo dumarleo xildhibaano a way tagaan maalun bay ka so adeegtaana a tagaa waa ka soo adeegtaan guryahoodi bay tageen o an hadda ka hortagijirin marka magaalada wey basheli way furantay waxaynoo dhiman waa wax yar wayaabaa muhiimka oo runti qeyb weyn ka qaatay amniga او حكومه دنا تلابوي كونايسن اللوبوي اها انا ومهاد علم ان الشعب صومالي سين ولا شقيين مهد متوكل هونكال في مقدسو هلو السلام عليكم سو حبيبي ادم مها وعليك السلام والعلوانيين وحك الله اليوم امرني شيخ ايه

kadibna biinkaagageli markuu kuu soodhigoo walaal sidana waa habkii lacag diradde anigaaimminka lacag dira waa sie may walaal lacagtaa sidan kugu soo dhacaysaaad u guuleysatayrtgtnmobilailamaaakqabteshirkadda telesom waxay ku leedahay kafajigno cid kasta oo kuu samaynaysaa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed iyagoo sheeganaya shirkado kaana codsanaya inaad lacagu dirtid ama kaa codsanaya inaad geshi saadkaaga oo aad raacdid qaabka uo lacag dirista macmil moobilkaagu waa khasnaddaada maaliyadeed ee eh, fadlan ilaasho